السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وكوه الله يأفك قولها إماذا إمام يالكا يدعاد أما لو يقان CIBK وحان تعزيو درينا مركا وقهر إن الله وإن إليه راجعون dadka muslimiinta ama shacabka ay ku dhintay ku geeriyooday biyihii iyo wigi fatahaadkii ka dhacay wixii dhintay Allah u naxariisto wixii la leeyahay in Ilaahay soo aruuriyo dadka dhalayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiisanaynaa bi asmaa'il husna wa sifatil ula inuu sabar khayr qabo Ilaahay ka siiyo jibri khayr qaban Ilaahay ugu bedelo inta kadib waxaan u sheegaynaa muslimiinta adduunka ku nool iyo kuwa gudaha wadanka gudihiisaba ku nool dadkaas barakacayaal fara badan oo ilaa xorooyin gaarayaan 11 baa magaalada dhexdeeda ka furmeen meel ay ka yimaadeen mid magaalada gudaheeda iyo wabigii soo fatahay magaalada lafteeda gaaris ku soo fatahay oo dadkii deganaato muulooyinka wabiyaha ku dhow ay soo qaxeen kuwii meesha gadiga ka soo ayana ka soo qaxeen oo magaalada ku soo qaxeen dadka oo aad u fara badan oo barakacayaal ba magaalada yaa gudaheeda ku barakacay waxaan markaa rabnaa insha Allah ta'ala bidnillaahi inaan qalqaalino ama aan bilowno wax la yiraahdo tabarucaad iyo gargaar dadka inaan u fidin insha Allah ta'ala wixii awoodanada dadka dibadaha ku nool iyo dadka gudaha ku nool waxa la magacaana maqlo codkaanaga mid dhow iyo mid dheerba waxaan ka codsanaynaa insha Allah ta'ala inuu ka qayb qaato oo la mushaarakeeyo guddiga iyo majliska asaga ee hawsha u qumay u istaagay adduunka oo dhan baan gaarsiinaynaa waxaan kaloo gaarsiinaynaa dadka madaxda gobolka laga soo doortay mid magaalada joogay mid ka maqanbo insha Allah ta'ala arrintan ay xil iska saaraan u gurmadaan dadkooda dhaximaadaan salaamaan u tacsiyeeyaan ayagana insha Allah ta'ala waan ka codsanaynaa midayade warkaana marka intaas insha Allah ta'ala daaray yahay annaga oo ku hadlayna magaca imaamyaha countiga Garissa waxaan ka tacsiyeynaynaa marka hore dhibaatadii soo gaadhay dadkii muslimiinta ahaa ee doontu ay kula qalibantay wabiga fatahaadii uu sameeyay waxaa kale oo aan iyagana u tacsiyeynaynaa kuwii ku barakacay ee ku waayay hantida ay lahaayeen waxaa magaalada ka furan wax fara badan oo dadkii qaxooti ay noqdeen shalay awoodda lahaa ee isku filla intaa kadib waxaan baaq u diraynaa qof kastoo muslim ah meel kastoo uu joogo ka danqanaya dhibaatada dadkaas soo gaadhay in ay dadkaa gargaar iyo gurmad la soo garab istaagaan qof walowba waxaad awoodo ha xaqirin waxaan rabnaa hadduu dhar noqdo iyo hadduu raashin noqdo iyo hadduu wax kala noqdoba dadka iyaga in aad soo siiso garab saasaan kaa rabnaa hada wabillahi tawfiiq wasala allahu calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها marka koowaad waxaan tacsiyaar runtii u diraynaa dadkii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkii wabiga ku dhamaaday ee doonta la qalibantay dadkii dhintana ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis inta dhaawacana caafimaad degdeg ah intaa kadib ujeedadana waxa weeyaan inaan dadkaana tacsiyada ugu diro qodobka labaadna wuxuu yahay inaan u istaagno gurmad degdega oo ku saabsan dadkii dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen fatahaada wabiga Tana River magaalada Garis dadkaas oo ka kooban dad dhinacaas kasoo qaxay muslimiin oo Tana River dhinacaas kasoo qaxay wabigii guryahoodii oo dhan ay qariyeen iyo kuwa Garis degan oo wabiga qarqarkiisa deganaa iyaguna soo barakacay waxaan leenahay markaa dadka muslimiinta khaasatan dadka luqada aan ku hadlayno fahmaya dal iyo dibadba inay gurmadkaas qayb ka noqdaan annagoo ku hadlayna magaca golaha imaamyaalka iyo ducaada countiga Garissa CIBK insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa dadka dadweynaha inay si wadareed wax qabad awoodo qayb qaataan waxaan kaloo iyadana baaq u jeedinaynaa hay-adaha bacda fadlillah annagoo ilaahay ku tirsan waxaan baaq u jeedinaynaa hay-adaha dhammaan samafaleyaalka ah inay ka qayb qaataan barnaamijkan sida Red Cross iyo hay-adaha kale la midka inay runtii arrintaas nagala qayb qaataan una istaagaan lana soo xiriiraan jihooyinka ay khusayso sida golahan hadda aan idin sheegnay CIBK chairmankeeda iyo ragga ku-xigeenka iyo ragga la shaqeynaya
hay-adahaas waan u baaqaynaa. waxaan kaloo u baaqaynaa sida walaalo sheegeen madaxda countiga Garissa inay dadkii dhex yimaadaan oo la wadaagaan dhibkan sidii dheeftaba ay la wadaageen dhibkan inay la wadaagaan. aad baan uga mahad celinaya arrintaas inay insha allahu tacaala qayb ay ka qaadan doonaan kaalin muhiim ay ka qaadan doonaan. wajazakum allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. annagoo ku hadlayno afka golaha imaamyaha iyo ducaadda Garissa County waxaan tacsiya xanuun iyo murugale u tiraynaa eheladii ay dadkoodii ku maashoodeen doontii qallimantay markuu webiga Tana uu fatahaaday. marka koowaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. waxaan dadkaas u sheegaynaa dadkaas ayaga meesha ku dhinteen inay shuhado yihiin soo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ajarka shuhadooyinka ay leeyihiin aakhara geeriduna may ku kadsoomin toodii ku timaaday waxa ilaahay u qadari u ahaay marka jannadii ilaahay alla hageeyo aan leenahay. dadkaas marka sabar iyo iimaan Allah siiyo eheladii ay ka baxeen. waxaa kaloo jiraan walaalayaal dad badan oo soo barakaceen oo la ildaran gaajo iyo macaluun iyo hoy la-aan aad iyo aad ilaa 11 xara ayaa lagu sheegay. dadkaasna waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo ee la garab istaago. waxaan leenahay dadka muslimiinta ha ahaadaan shacabka Garissa degan ha ahaadaan kuwa maaragtay reer Kenya oo dhan degan iyo madaxdoodii iyo dal iyo dibaddaba dadkaas in la soo garab joogsado yaan aad iyo aad ugu baaqaynaa meel ay joogaanba. nabigu sunnoo sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaashu ilaahay uu jecel yahay qof muslima in laga farxiyo way qalbigiisa farxad la geliyo ama kurba laga feedo ama gaajo laga qoodiyo. dadkaas waxay la ildaran yihiin macaluul iyo gaajo iyo hoylaan intaba way haasataa ilaa 11 xar ay ku jiraan. soo garab joogsadaan leenahay walaalaha muslimiinta meel ay joogtaan dal iyo dibaddaba madax iyo majinba khaasatan dadka madaxda ee wadanka laga soo doortay soo gurmada soo garab istaaga shacab weynaha meel ay joogtaanba soo garab istaaga muslimiinta dal iyo dibadba soo garab istaaga. dadkaasna waxaan leenahay dhaawace ilaahay caafimaad degdege oo barakeysan Allah siiyo. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. anigoo ku hadlayo magaca golaha imaamiyada iyo ducaadda Garissa County markii la soo gaabin la yiraahdo CIBK waxaan tacsi u diraynaa dadkii ayaan hore ku geeriyooday doontii qalibantay intii ku dhimatay samir iyo iimaan inuu ilaahay ka siiyo wax khayr qabo ilaahay ugu bedelo wax ka khayr badan intii dhaawac ka soo gaarina ilaahay uu boogdhayo. waxaan rabnaa insha Allah taala inaan sameeyno jamcu tabarucaat oo aan ku sameeyno magaca CIBK qadana ayaga dambe hal doona insha Allah taala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.